kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdicasaali guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a kulan looga hadlayay amniga muqdisho oo lagu qabtay xarunta degmada wadajir ee gobolka banaadir kulankan waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed duqa muqdisho iyo weliba taliyaha qaybta booliska ee gobolka banaadir iyo mas-uuliyiin kale iyo weliba taliyasyada ciidanka booliska ee 17 degmo ee gobolka banaadir waxaana diiradda lagu saarayay qaabka ugu habboon ee xilligan wax looga bedeli karo ammaanka caasimadda ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyrena waxa uu kulamo la qaatay rugta ganacsiga mas-uuliyiin ka socotay iyo weliba dhaqaatiirta soomaaliyeed waxa uuna kala hadlay qaabka ugu habboon ee laisaga kaashan karo ka hortagga cudurka coronavirus ee dhibaatada ku haya dunida islamarkaana kiiskii ugu horreeyey laga xaqiijiyey gudaha magaalada muqdisho wasiirada dowladda federaalk soomaaliya ayaa dhowaan ka qayb galay shirka maamulka puntland ee wadatashiga ah ee garow lagu soo gabagabeeyey ayaa waxa ay dhaliileen warmurteedkii laga soo saaray kulankaas dhinaca kalena puntland ayaa ka jawowday eedeynta loo jeediyey sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa doctor duflo oo ka mid a dhaqaatiirta soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo la xiriira cudurka coronaviruska waxa uu si gaar ah uga hadlay in cudurka uusan ku noolaan karin wadamada kuleelaha oo ay soomaaliya qayb ka tahay walow uu sheegay in ay jiri karaan khataro uu sababi karo cudurka coronaviruska loona baahan yahay in bulshada soomaaliyeed ay taxadir adag ka muujiyaan qodobada iyo qodobo kale aad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doonta u diyaar garooba hadigu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshadan ku leenaa sida facebook youtube-ka shabeelle t v waa hagaagka indaawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diiradda shabeelle ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid a dhaqaatiirta soomaaliyeed waxa uuna kala hadlay qaabka ugu habboon ee laisaga kaashan karo difaaca iyo ka hortagga cudurka coronaviruska oo dhibaato badan ku haya gudaha dalka maadaama kiiskii ugu horreeyey laga helay inkastoo weli aan la xaqiijin kiis ka dambeeya midka islamarkaana mar walba loo baahan yahay in laga hortago islamarkaana feeljignaan la muujiyo wasaaraha soomaaliya ayaa dhaqaatiirta si gaara waxaa uga hadlay qaabka ugu habboon ee bulshada soomaaliyeed looga badbaadin karo islamarkaana la heli karo bulsho bedqabta haddaba kulankaasi markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta u faahfaahay waxyaabihii looga hadlay wasiirka caafimaadka xukuumadda soomaaliya marwo foosiya abikar nuura caawa waxaa shir uu gudoominaya ra-iisul wasaaraha lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa shirkaas loo qabtay dhaqaatiirta ururka dhaqaatiirta soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka kulan wada tashi sida looga hortegi lahaa loo xakameyn lahaa cudurkan coronavirus 19 ee covid 19 loo yaqaano cudurkan waa cudur halis ah cudur aad iyo aada u faafa si xawli ah isaga goosha adduunka o dhan soomaaliya waxaa waaye kaiskii ugu horreeya laga helay dhaqaatiirtii waxay ku yimaadeen waxay iska soo saareen maalmo ka hor guddi si dhow ula shaqeeya wasaaradda caafimaadka isugu jira dhaqaatiir dhallinyar iyo dhaqaatiirtii waaweyneed ee ku takhasusay qaarkood cudurada faafa soomaaliya joogta guddiga waxay wasaaradda u yimaadeen ay ka wada hadleen hore siday u wada shaqeynayaan caawa ra-iisul wasaaraha wuxuu ku xoojiyey uu kala hadlay dhaqaatiirta soomaaliyeed in ay isgarab istaagaan iyaga iyo wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha dowladda iyo cid walba oo ka shaqeysa ka hortaga iyo xakameynta cudurkaas waxay soo jeediyeen talooyin badan keliya aanan ahayn sida looga hortegi lahaa dhakhaatiirta waxay samaysteen guddi la shaqeyn doono si aada u dhow ka dhex geli doono guddiyada wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale xafiiska ra-iisul wasaaraha uu horay ee ka shaqeeya waxay ka shaqeyn doonaan sidii wacyigelinta qeybta weyn ay qaataan sii wan lahaayeen in lasoo xoojiyo wacyigelinta
إن حرمته لغو كارنتين لدت مروحة كمان لدت بتقط حرمت بتقطك وما لور القدم لقى بس سدوا كله ما من قبلات يد وزيرات ودارترة وجرال كإمام دون سكو أساس صعدة سدي يد اللولا وراجي لها وصفها بين وزارة عفنا كبر الكديار سي خير إيك أهين لكن كشف دولة بس من دون سي ما عرفت لو مرايو لو حكمي عبدك يوفاقه كليا كما إكينو حجر خوش وين وحسيستم كعافي ما مستقبل كسيدي لو إسينا يدو استفع إذي سنة لباطلان هد جفتو محان كبرن كرنا محان قوشين كرنا سيدي كوجين كرنا أنه استفشوني نسو ماليها كلان كوضعا كلان جوي في عن كل عاد كانوا يبضن إساقا نسوي غارسدي تبنى الإسوصان لقلدون هدي الإبن البرئي وكتبن بي إلا ما أتمال في عنا بالقاراد إن شاء الله تعالى لا ينام عن كبر يايا إنه الأرض كان لها هاي حن أشياء إن بتقولها إن لا يريه مرها بوقا سوء ما ضدك social distance اللي بيجرى أفرق لا عذرك وحيالها كل اللي بحطيه برو مهم كوا نظافة إن كعمها سفي عن الأرض لقد ما هذه كذي إنسان ولا قوة إلا يغيران لبعضهم سكن سفي عن الأرض إن لحكمي صفر رضا حتى لها عن مركز لوبا هنين عليلي سكولة ديوان حرين وابر كيسان دوكسية دي سيديو كبير حاليين وإن المهنة ترهير أي يعني دوكسية دي ريان آدي ديسة مال الله على ماله كبير كل شدر إن للجوجيو أما نسيدة أبو يب لو سمعين كرا لو سمعين تاسم إلا إذا وحاواي وهر تقوي وكفي عن الدنبيت صوماليا ودل هاد سكتبين يب حد السلطرين وحيالها أي أن أركينا أن كبرنا وطمدي ليس كلاها إذا قالها لها سيدة وقف التوبين وأركينا إلهي وحان كبر يايا إنو مقخايا إن ما عرفتي بلشدة إلا إلا قطب بلشدة بلقط وحاكرون إجيدين يا سو إجيدين ذلك بع مشترين تأفع مشترين عاوليشن بإذن وزارة كل بلغان سفي عن لول حاجولي ذلك كقنع الصداقات كوت وحيالها لو ظهر تغجير مسكئيو سانيتايزر لبين كهرتقة عذرتا إني يعني دتك أيضاً كلها كرة قادم أو ما أعرف إيه إنه حريصاً دتك صوت عذرك وقفتك عرر عليه هذي هذا أكثر ذي إنه يعني حكم لي هو أريد شو جالك أريد جالك أريد تان وأريد شو يسوي من الأضعاف ليش يدش جوك تقطال إلى هي وحن كبر يايا أزوي جل إنه ما دخاي مرك وشكوه هاكلن كان كلن قول صلاة مع السلام عليكم تاسين أول حياة وسيرك وسارد عفي ماتك حكومة الصومالية مروف وسيا بيكر نور كبر بحين يصير كلنا أي وضعاتين رزرع الصومالي مدن حسن على خير يولي باقار كم ذا لقاتير تصومالي هذا لأن عكر رزرع الصومالي هي وحى وكلنا لقاتي مسؤولين كسرعتي ركتها جناسك الصومالي يروح أونا كلاها اللي إسكاشي كقرشها كهرتجا عدرك كورونا فيروس كان لأن عكلا كلنا كاسي مركوسو إلا ذي وحى سنور بهين تا لها الله اسمار كان كور بيحي وحيابيه كوران كاريسارة يولي ودق قار كمي ده جناسة الصماليات اي ودقاتين وزيركا جناسيقا حكومة ده صمالية عبد الله علي حسن مانتا وحا حفيزكا ريزارة رنتي شركو يا شيء وهقامنا يا ريزارة ويكسو قيب قلين روتا جناسيقا يو قيبها كالدوان جناسة الصماليات شركة رنتي وحا لوغ هلاي سامينتا وكويا شيء دلك إن كورونا فيروس تاسو أسامين عالمية ورنتي إن دولة الصومالية إن إدال بدن أيكون بحسي سدي سامين تاس لوجه تقولها جن عصتنا أي دور كود وقعد لها يين دولة دنا أي ديار وتهاي إن جن عصتها أي وحكلا قبض حاجة إن دلك وصل أجلين راشين كنا وصل جاب سو نقن أما الدعوة أما وحياة بحلا جمار مانك ودرورجة أما قلب كله لا استعماله إن هو حاجة نظافة ده إنت بقى مركب وحوها شر جن عصتها إيو حفيز كرجل زارها إيو وزارة جن عصيو رنتي آد ودودين أو آد كان أستاذ أبو صوبان لجان فكر كذا وحياة بحلا جمار مانك وآه إن وقتها دولة قبته يوحياة بحلا جمار مانك وآه إن وقتها دار لقبته سي رجعنا نرنتي وحكونا نعصري إن لو بهاي
in caafimaadkeena dib loo habeeyo, in caafimaadkeena la dhiso, in waxyaabaha essentialka ah oo muxuu ahaa runtii laga maarmaanka ah oo caafimaadkeena u baahan yahay, haddii anagu ganacsato ahaan iyo dowlad ahaanba inaan gudaheynana wax ka qabsano. Wuxuu ahaa shir runtii waxyaaba badan ay ganacsatadu ku soo bandhigeen, shir faa'iido ballaaran leh, runtii ganacsataduna fikirkooda aad ay soo bandhigeen, waxyaabaha ay soo bandhigeenna runtii waxay u soo gudbiyeen muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda ganacsiga intaba, waxayna samaysteen guddiyo arintaas runtii dabagal ku sameeya oo labada guddi ka kooban ganacsatada iyo guddi ka kooban xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay arintaas runtii ay dabagal ku sii samayn doonaan si dowladdu ay uga qaadato tallaabooyinka ugu habboon. Marka waxyaabaha kaloo halkaa laga soo jeediyay waxaa ka mid ahaa inaysan hadda waqtiga dhow aysan runtii dadka Soomaalida inay isdejiyaan in dalka hadda ay taallo cunto ku filan in muddo ah, in dalka ay taallo runtii daawo ku filan in muddo ah. Dowladduna waxay halkaa ku soo bandhigtay in tallaabooyinka ay qaaday oo muxuu ahaa ay yihiin kuwo shacabka Soomaaliyeed lagu daryeelayo, kuwa lagu xakameynayo cudurkaas inuu dalkeena soo gelin maadaama uu yahay mid la isqaadsiiyo oo runtii muxuu ahaa ku gudba xagga socdaalka. Marka ganacsataduna aad ay soo dhaweeyeysay tallaabooyinka dowladdu ay qaaday, waxayna runtii aad ay soo dhaweeyeen dowladdana waxayna halkaa ka ballan qaadeen inay dowladda ku taageerayaan tallaabooyinka ay qaadeen, wuuna sii socon doonaa runtii ganacsatada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qaybaha iyo wasaaradda ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee ganacsiga inay arrintaas sii ambaqaadaan. Marka mustaqbalkana muxuu ahaa runtii caafimaadkeenana waxyaaba badan oo ka dhiman dib loo dhiso. Ganacsadana waxay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin inay wixii maalgashi ah ama ay ku sameeyaan xagga caafimaadka, arrimaha kale xagga muxuu ahaa cuntada iyo xagga daawadana ay wax muuqda ay ka qaban doonaan, dowladduna ay ka qaban doonto. weli waxaan ku guda jirnaa arrimihii cudurka ahaa coronaviruska. Dhinaca kalena doctor Dufle oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaali, dhinaca kalena senator ka tirsan aqalka sare oo wareysi gaara sinay TV-ga Shabeelle ayaa waxa uu ka hadlay dhinacyo badan oo la xiriira qaabka uu ku faafo calaamadaha lagu garto cudurka coronaviruska. Waxa uu doctor Dufle tilmaamay in cudurka coronaviruska ama COVID-19 in uusan ku noolaan karin wadamada kuleelaha ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay. waxa uuna sheegay in marka la soo bandhigo khataraha dadka ku nool dhulka qaboobaha ama barafka iyo weliba dadka ku nool dhulka kuleylaha ah in ay khatartoodu ay badan tahay kuwa ku nool wadamada qaboobaha, walow dhan kale aan lihi karin khatarta cudurka coronaviruska waa ay dhammaanaysaa haddii aad kuleelo joogto, balse marka la soo bandhigo labadaasi cimilo ayaa waxa aad u daran baa leeyahay dadka ku nool qaboobaha halka kuwa ku nool kuleylaha ay yihiin kuwa u adkeysan kara cudurka coronaviruska. Hadda waxaana daawataan wareysiga uu siiyey TV-ga Shabeel Dr. Dufle oo ugu horeyn ka hadlaya calaamadaha lagu garto iyo weliba qaabka looga hortagi karo. lagu yaqaano runtii waa mid isqariya maaha, maxaa yeelay qofka markuu asiibo isla markii horta waxaa jirto aan rabay inaan xuso in incubation period wax la yiraahdo uu jiro cudurka markuu galo ilaa markuu kasoo ifbaxayo waxay qaadataa ba la yidhahdaa maalin ilaa 4-10 casho, balse qiyaasta averageka waxa la yidhahdaa 5-7 casho ayaa la yidhahdaa ilaa uu kasoo ifbaxayo cudurka. Intaas waa sidiyaa waana gudbin kariyaa. Waxaa jira marka calaamooyinkii ayaa soo ifbaxaya marka kadib markay dhammaato waqtiga la yidhaahdo periodka ama waqtiga la yidhaahdo huriska ama incubation periodkii, waxaa dhacaya in qofkii uu isku arko qufac, qandho xoogan, qufac qalalan, dhuun xanuun, sandareer, tabar darro, muxuu ahayto qofkii oo yacni abtiidkii wixii ka dhumaan, dhaqaaqa waaya, sariirta inuu jiifo keliya, yacni aad iyo aad yacni uu u qabanayo xoog si xooggan uu u qabanayo marka ugu horeysaba, waa yacni ilaa heer markii dambe uu keenayo in hoos uu degto neefto yaraata ama gaabata, taasna hadhowna uu sii gudbi karaayo wax la yidhaahdo pneumonia ama oof-wareen ama wax Soomaalida u taqaano qaar jeexa oo dhinaca sambabka ah. taasaa weliba dhibaatada weyn communication-ka la sheego inuu aad u dhibo ay ka mid tahay. marka alcumuum iyo kuwo kale, laakiin kuwa ugu xooggan
يعني وكوا وهذا وحكوا عرنت إنسان شجني سيد وقابنا حتى مع لامين كسوا في بحاين وحكوا عرنت هاي قاب كدفاع عيسوية لا مؤية هاي هذا دفاع عيسى حقيقي هاي طبعا يعني و يعني وما قابنا أيوه نسي وكسرت كرة يعني على موين كغير كل ست ترتيب وقبنا يا وما ير مايل هدي دفاع سوسيا وآدم وحو جنانا يا يعني ودرد أويت كورتاج عذر كوا مهم كورتاج عذر كان وحاوية وحلو بهن يهي كورتاج يسين وقصلا سنادو أيضا لقورتاجو أما لسكيل علي قابك وكوجد باي قابك وكوجد باي صوتش يعني ولي بقى قفك قبه oo cudurkii lagu tuhmay ama qaba in laga fogaado qofkii waliba yani guriga uusan ka soo bixin hadoo isku arkayno uu gudbiyo maaragtay hay'adaha sida wasaaradda caafimaadka hay'adeedu ku hawlan arimahaas oo karanteenka yani ama yani isolationka waxa loo baahan yahay qofka in loo dhawaano la taabanin laga fogaado baahda caafimaadka markay bukaankan ay qaabilaan ama ay la kulmayaan waxaa la rabaa inuu afsanka u xiran yahay oo baalki maaska ku xiran yahay asigana maaska inuu u xiran yahay loo baahan yahay bukaanka dii loo arko tuunkiisa calaamoyinka ama cudurkiiba dadka kale waxaa la yiraahdaa inkastoo dad badan wata aan aragnay waxaa la yiraahdaa waxa da muhiimad daruurad weyn daruuri ma aha in ay dadka kale ay qaataan marka tan kale u muhiim waxa way qufaca iyo hindisada ayaa xal loo baahan yahay in laga fogaado qofka qabana loo baahan yahay inuusan si furan uusan u qufcin balse loo baahan yahay masafleti ama tishu inuu yani iskaga celiyo ama saaro haddii inta waayeen xataa gacanta xaga sheeda xaga laba meesha ka laabanto inuu sanka iyo afka saaro si uusan u firdhinin ama u gudbinin droplets-kii viruska la socdaan sheeganayna marka ka imaanaya dhanka ويعني قابك يعني أو كله كمبلك محايت أو قابك كله قرتي كرو ونظافة جوز الإلاليو أو أيو بي هذا وهذا لو إلاليو وحاد مهم وه إن لجوجيو حلي قولي بصف مركجرو وولي بهدو كله أنا وباقين ولي برشل سوماليا دي ومدنن مركز جوجان in meelaha kulanka la isku yimaado in laga fogaado maxaa yeelay waa goobaha oo aad ugu fidi karaayo sida xafladaha hoteelada la isku yimaado shirarka maqaayadaha qaarkood iyo haddii marka daruuri weynaysan noqonin in laga fogaado goobaha la isku yimaanayo sidaas oo kale wax loo baahan iskuulada jaamacadaha hadda waa tan la xiray waa aad muhiim u tahay maxaa yeelay wacyigelinta ka mid tahay ka hortagga fiditaanka cudurkan si yani uusan u fidin iskoolaadka iyo dugsiyada iyo goobaha kale oo la isku imaanayo in aad loo ilaaliyo xataa isbitaalada waxa la leeyahay xilligan in yani safka dheer la ilaaliyo dadka la kala yareeyo dadka ma sheegayo dadka qaba cudurka laakiin isbitaalada kale oo caadiga aan ka hadlaya waxaa kaloo loo baahan yahay meelaha sportivoyinkii bolooniga lagu dheelo waxaasoo dhan waxa waa waxyaabaha loo baahan yahay in yani aysan dhicin waqtiyadan uu jiro yani saf marka sidaas oo kale waxaa loo baahan yahay oo iyadoo sidaas oo kale aydana ah basaska baabuurta lagu raaco wadarta lagu raaco iyadana waa markaan oo kale waa la diidaa oo lama ogolo waxaa loo diidayaa maxaa yeelay saf markii ayuu taas u fudaynayaa in yani viruskii uu runtii arintan cimilada maxaa calaaqaad la leeyahay cudurkan runtii waa su'aal waayahan ba taagneed balse dhowaan ayaa doctor Dan Lee Dami oo soo dhigay oo kasoo WHO emergency response kan u qaabilsan oo wuxuu sheegay in yacni cimilada kulul ay viruskan uu u nugul yahay uu dili karo taasna uu ku sheegay waliba waxyaabo badan uu sheegay wadamada kuleelaha ah inkastoo soo gaaray hadda Afrika iyo wadamada tropicalka ah haddana saf markiisa yacni markii arintan hadda doktorka uu sheegay doktor Dan Lee in yacni cimilada kuleelka ay dilayso uu u nugul yahay
markii cimilada ay gaarto muxuu ahaayto 56°C uu ku dhimanayo 15 daqiiqo gudahood. Marka waa arrin cusub, waana arrin runtii diila fiican leh, maxaa yeelay kulka inuu dili karo yani oo aad uga adag yahay oo weliba u nugul yahay markii loo firsha baarisyada kale, arrin aad muhiima. Wuxuu kaloo soo qaatay meelaha saawnada ah oo kuleelaha la galo in yacni dadka yacni ka baqaya ama dadka la tuumo wax weyn ka tari karaayo, maadaama weli wuxuu leeyahay viruskii uu yacni ku nagaado qaybahan kore sida meelahan sinuska la yiraahdo godadkan sanka ka hooseeya iyo sanka agaarkiisa iyo indhaha gadaashooda godadka ku yaallo iyo dhuunta qaybteeda kore ayuu yacni ka dhigtaa yacni meesha ugu horreysa uu dego. Halkaas waxaa dhacaysa uu leeyahay xataa in kulka aada markuu qofka neefsado kuleel neef kulul uu aad iyo aada wax uga qaban karaayo, balse u daran yahay goobaha qabow. Maxaa yeelay qabowga waa ku kobcaa buu leeyahay, waa ku tarmayaa, kuleelkana waa ku dhimanayaa. Saas awgeed wuxuu soo qaaday Professor Damey, Danley Damey wuxuu soo qaaday xataa bahashan fooniyaha kuleelaha ah in maaragtay muxuu ahayto laisku daari karo oo qofka haddii uu weliba tuumo ama lagu arko inuu isku shidi karaayo muddo dhan yacni daqiiqada ilaa 10 daqiiqo oo kulkaas uu neefsanayo neef xoogna gadaal u qaadi karaayo. Waa arrimaha hadda kusoo kordhay ilaa 5 ilaa 7 raad weliba arrimaha kulka iyo cimilada. Saasoo kalena dabcan kulka lagu neefsado oo ah muxuu ahayto midkan biyaha kulul oo lagu neefsan karaayo ayaga naftooda inay wax ka tarayaan. Saasoo kalena virusyada keena qaybta neefmareenka oo dhan ayaa kulka u nugul baa la yiraahdaa ama kulka wax weyn uu ka taraa calaamooyinkooda sida hadda yacni la sheegay oo yacni ururka caafimaadka adduunkana oo isna uu yacni ku daray arrintaas yacni kulka ah inuu wax weyn ka tari karaa. waagaaka intaa wadayaal waxaa inoo soo socda kulan looga hadlaya amniga muqdisho, balse iminka haddii aan eegno puntland. Sida wararkeenna iyo barnaamijyadeena ku daawanayseenba, qaar ka mid ah wasiiradii ka qayb galay shirweynihii wadatashiga puntland ee lagu soo gabagabeeyey garoobe ayaa waxa ay dhaliileen warmuteedkii ka soo baxay kulankaasi. Shir jiraayid ay ku qabteen garoobe ayaa waxa ay ka soo saareen qodobo dhowr ah oo ay ka goos qaninsan yihiin wasiiradaasi. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya wafdigaasi horkacaye ayaa waxa uu saxaafadda u akhriyey qoraalka ay soo saareen wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ka qayb galay shirweynihii wadatashiga puntland. bismillaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo qayb galay shirka wadatashiga puntland ee socday 15-kii ilaa 17-kii March, annagoo ah wafdiga dowladda federaalka uga soo qayb galay shirka wadatashiga puntland, waxaanu war saxaafadeedkan u qabannay inaan ku caddayno arrimahan soo socda. Kow, waxaan soo dhaweynaynaa go-aanka madaxweynaha puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegayo Muqdisho si uu la kulmo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre si loo xalliyo wixii khilaaf ah oo jira. Qodobka labaad, waxaan madaxweynaha puntland ku bogaadinaynaa qabashada shirka wadatashiga. Qodobka saddexaad, waxaan ammaan u soo jeedinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer puntland sida xilkasnimada, waxgaradnimada,
له شركة وغيب غاتين قضب كأفراد وحان سودة وينينا وعمدي شركة كساب سنة من نمضة أمنيقة إيه هرومركة بنتلاند قضب كشنات وحان ديدنا هاي وعمدة لغو شيغي ورمرتياتك شركة كساب بحي قيبتا كساب سن دولدة فدرالكا وأن كترجمين أن كترجمين هذا السوجيرين تي يدوده الشركة وحن كحنا هاي ورمنا هالك لنا كعدينه أريدي حنفت لها أور مرتيات ككسوب بحي اللوجيستي دولة جبل هذه ذا كله تاسو أن قيب كأهين أجنده شركة كنا جرين هذا السوجيدين تي وفود كنا جرين دوده شركة وقدام بنتي وفدي وحو أرجعين يا كلك مقدشو أما دحدا فدرالك يا مدحينا بنتي لان إنه كل ما ضه isfahan wada shaqeyn iyo guul si loo gaaro danta umada Soomaaliyeed wa maatsantiin dhamaad taasu noogu eegay kaasina wuxuu ahaa wasiirka arimaha dibadda umada Soomaaliya Ahmed Ciise Cawad oo ka hadlayay qaar ka mid ah qodobada shirka garoobay ka soo baxay oo ay dhanka dawladda ay ka soo horjeedo gaar ahaan qodobada la xariira maamul goboleedyada iskaashiga dhexmari kara haddaba waxa ka jawaabay maamulka Puntland kulan ay ku yeesheen garoobe qaar ka mid ah wasiirada maamulkaasi ayaa waxa ay ka hadleen hadal ka soo yeeray wasiiradaasi wasiirka arimaha gudaha maxamed abdirahmaan damacad oo shir jiraa'id warbaahinta garoobe uu qabtay ayaa waxa uu ka hadlay socdaal la filay dhawaan inuu madaxweynaha maamulka Puntland ku soo gaaro muqdisho waxa uuna sheegay in socdaalkaas uu ahayn mid wada xaajood ah balse uu yahay mid gobol lagu xareeyo shirweynaha wada tashiga ee Puntland dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrimaha soo baxay ee ku aadanaa wasiiradii ka hadlay ee la xiriiray qaar ka mid ah qodobada oo ay dawladda Soomaaliya ay dhanishay anagoo ah golaha wasiirada dawladda Puntland halkan maanta shirkan jiraayid waxaan ugu qabanaynaa inaan bulshada reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba la wadaagno sharaftii iyo magacii iyo guushii ka dhalatay shirweynihii wada tashiga Puntland ee 15kii ilaa 17kii bisha saddexaad ku qabsoomay caasimadda Puntland ee Garoowe. Run ahaantii waxa keenaya in dawladda Puntland ay aad uga hadasho shirkaas waxa weeye farxadda la xiriidha shirweynahaas iyo siduu u dhacay iyo guushii laga gaaray. Waxaad la socotaan shirweynaha waxa ka soo qayb galay qiyaastii 1800 qof oo ku salaysan dadkii ay ku xusnaa warqadii ama war saxaafadeedkii 7 bisha Febraayo ka soo baxay Boosaaso ee ahaa qaybaha kala duwan lagu casumayay shirkaas oo muddo 3 bari uu socday ay ka socotay doodo iyo falanqayn dheer oo ku salaysan qodobadiisi waxaan wada ognahay dadka 1800 gaaraya inay ka soo saareen shirkaas oo ka soo baxay warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas oo qodobo aad iyo aad muhiimad ugu leh reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba uu ka soo baxay. Waxaan la soconnaa markii warmurtiyeedkaasi uu soo baxay in dadka reer Puntland ee joogay goobta oo 1800 kor u dhaafayay ay ku soo dhaweeyeen sacab iyo xamaasad iyo farxad ay ku soo dhaweeyeen. Waxaan la soconnaa dadka reer Puntland meel ay joogeenba inay ku soo dhaweeyeen hambalyo iyo soo dhaweyn wixii ka soo baxay shirkaas. Waxaan la soconnaa ummadda Soomaaliyeed oo aad u sugeysay natiijada shirweynaha wada tashiga Puntland oo runtii ahaa mid aad iyo aad muhiim u ah Soomaaliya oo dhan inay aad u soo dhaweeyeen iyaguna oo maantay ay u arkeen Puntland inay qaadatay
doorkii laga filayay haday ahaan lahayd arrimaha gudaha iyo haday ahaan lahayd arrimaha Soomaaliya quseeyay intaba. Waxaan hadaba rabaa inaan xuso dhowr qodob oo la xariira guulahaas la gaaray ee shirka ka dhashay. Markii dadka 1800 kor u dhaafaya iyo guud ahaan umada reer Puntland ay soo dhaweeyeen wixii ka soo baxay shirkaas, waxaa la socotaan khudbadii xiritaanka shirka. Madaxweynaha Puntland wuxuu ballan qaaday asoo ku hadlay afka xukuumadda in sida ay yihiin qodobadaas haddii lahaydna loo ballan qaadayo in loo fuliyo, maadaama qodobadu ay u soo jeedinayeen dowladda Puntland inay fuliso qodobadii ka soo baxay shirka. Waxaa raacay in khamiistii shirka khamiista golaha wasiirada ee halkan ka dhacay Garowe ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha gobollada Puntland iyo guddoomiyaasha degmooyinka Puntland. Xukuumadda oo isku dhan oo gobolladii iyo degmooyinkii iyo golihii wasiirada leh, madaxdiina ay joogaan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, waxaa gacanta loo taagay oo laysla qaatay in talooyinka iyo go'aanada ka soo baxay shirweynaha oo dadka reer Puntland ay u soo jeediyeen xukuumaddu inay fuliso, ay xukuumaddu qaado mas-uuliyaddaas in si dhammaystiran looga howlgalo in loo fuliyo haddii la haydno. Taas waxay muujinaysaa kana turjumaysaa in xukuumaddu ay diyaar u tahay in taladii ka dhalatay shirweynahaas haddii la haydno intii karaana sideeda loo fuliyo. Waxaan rabaa inaan xuso in iyadana beesha caalamka oo aynu nahay dad aynu saaxiibannahay dhinacyo badan aynu ka helay fariimo aad iyo aad u bogaadinaya una soo dhaweynaya natiijadii iyo qodobadii ka soo baxay shirkaas iyo weliba sida dadka reer Puntland ay u soo dhaweeyeen oo ay isugu raaceen ummadda Soomaaliyeedna iyaguna u soo dhaweeyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago ujeeddadii shirkaasi ma ahayn shir ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka wafdi ka socda iyo dowladda Puntland, laakiin wuxuu ahaa shirweyne wada tashi oo dadka reer Puntland ay lahaayeen. Dadkii ka soo qayb galayna ma jirin cid si gaara loogu casumay inay iyadu qorshayaal iyo ajendayaal ay leedahay ay keento, laakiin waxay ahaayeen hadday tahay golayaasha Puntland, hadday tahay siyaasiyiinta Puntland, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay isimada, hadday tahay mudanayaasha inuu ku matalo golayaasha dowladda dhexe, in dad u yimid reer Puntland oo u yimid inay danahooda iyo danaha Soomaaliya kala dhexeeya ay ka arrimiyaan, si midaysan ayayna waxay uga soo saareen warmurtiyeed ay isku raacsan yihiin oo aad la socotaan sida loo soo dhaweeyey sidaan markaba horeba xusay. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso qodobo ay muuqatay in iyada ujeeddooyin laga leeyahay la rabay in midab kale loo sameeyo ama la fool xumeeyo. Qodobadaas waxaa ka mid ah warmurtiyeedku wuxuu xusay markii laga hadlayo arrimaha federaaleynta dalka in dowladda federaalka loogu baaqay inay joojiso faragelinta ay ku hayso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo tusaale loo soo qaatay dhacdooyin qaaro horey u dhaceen qaaraha tintaagan yihiin. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno war-saxaafadeedkan in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaantood ay Puntland leeyihiin saaxiib dhow, ay wada yihiin dowladaha xubnaha ka ah ee ka wada shaqeynaya sidii dalkani uu ku yeelan lahaa hanaan dowliya oo federaal ah oo inoo shaqeeya haddii lahayn. Kuwa sida gaarka loogu xusay warmurtiyeedka oo ay ka mid ahayd Galmudug, oo ay ka mid ahayd Jubbaland, oo ay ka mid ahayd Koonfur Galbeed, waa maamulo ama dowlado xubno ka ah dowladda federaalka oo si dhow ay saaxiibo u yihiin, qaarkoodna daris u yihiin, dana badanna ka wada dhexeeyaan Puntland. Warmurtiyeedku kama hadlin mana soo qaadin danaha gudaha ee dowladahaas xubnaha ka ah dowladda federaalka, laakiin warmurtiyeedku wuxuu ka hadlay dowladda dhexe sida khaldan ee marindarrada ah ee u adeegsanayso ciidanka qaranka oo loogu talagalay dadka inuu ka difaaco cadowga amnigiisana sugo halkii taa la samayn lahaana sida haatanba ka taagan deegaanada qaarkood oo ay ka mid tahay Jubbaland, khaasatan Gado. Sida lagu xusay warmurtiyeedka ay dowladdii u isticmaalaysay ciidanka iyadoo cadowgu u fadhiyo xamar wardooyinkiisa oo wadooyinkii kala xiran yihiin oo la mari la'yahay oo qaraxyadii dagaal ka socdo
وأنا أفقه إلى تيكرين وأنا بلع إلى تيكرين إن عيدنك إن تديار هذا الوقاده لجيو جبلان سخل خلوه قلي أمنيه يدولا نمدا كتشده أرنت أسوي أرنت أوكاه اللي ورمرتياتك وحنا ربنا دادك ربنا waaga ka indha wadiya wili waxa daawanaysa barnaamijka dirada shabeelle imka diyan igno ganacsada iyo barleyda dalkaasi Kenya ayaa waxa ay sheegay in khasaare baaxad leh ay ka soo gaartay joojinta Soomaaliya ee joojisay in qaadka u yimaado dalka dhawaan ayay ahayd markii xukuumadda Soomaaliya ay amar ay ku furisay gabi ahaanba lagu mamnuucay dulmadeeda caalamiga ah iyo waliba dulmadeeda kale ee ka yimaada wadamada dariska ah ee laga soo sheegay caabuqa coronaviruska iyadoona garoonka diyaaradaha si ku meel gaar ah waxa yirnaa walow maanta war ka soo baxay wasaaradda gaadiidka dowladda xukuumadda Soomaaliya lagu sheegay in laba maalmood la fasaxay dowladmadayada caalamiga maadaama baa lagu yiri war qoraal ka soo baxay dowladda gaar ahaan wasaaraddaasi in qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool ay ku go'doomeen isla markaana qofka muwaadinka Soomaaliyeed u baahan yahay in uu dalka dib ugu soo laabto dowladda Soomaaliya ayaa joojisay dhammaan rakaabkii xamuulka diyaaradaha dalka iman jiray kaas oo dhibaato ku noqotay dadka beeraha qaadka ee dalkaasi Kenya war kooban oo weysiis u ekaa oo isniintii soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadka laga keeno Kenya iyo Ethiopia la mamnuucay muddo 15 maalmood ah sababo la xiriira cudurka coronavirus Mr. Matthew Munjuri gudoomiyaha ururka ay leeyihiin ganacsada qaadka ee Kenya ayaa sheegay in wax qaad ah aan la geyn Soomaaliya maalmadii Khamiista sidaas ay kaga qasaartay lacag dhan 100 tan oo qaad ah gudoomiyasha Mandheri iyo Wajir ayaa sidoo kale hakiyay ganacsiga qaadka ganacsada qaadka qaarkood ayaa sheegay inay qaadeen tallaabooyin dhinaca nadaafadda qaadka ay dhoofiyaan iyagoona sheegay in maalin walba 100 tan oo qaad ah u dhoofin jireen Soomaaliya ganacsada qaadka ayaa haatan Kenya ka dalbaday inay magdhow lacagihii khasaaray ama ay qalayda siiso lacago deyn ah si ay mar kale u maalgashadaan qaadka waxayna Soomaaliya ka codsadeen in dib loo furo dulimaadka dhinaca qaadka qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijka dirada shabeelle xilligan oo faraad ka daawatay TV-ga shabeelle hadduu barnaamijkan ku dhaafu waxaad dib u daalacan kartaa baraha bulshadan ku leenaa sida Facebook, YouTube-ka shabeelle TV waana ku mahadsantiin daawashada barnaamijka dirada shabeelle Thank you.